xubnaha guddiga heer qaran ee xuquuqul insaanka qaranka ayaa maanta si rasmi ah loo dhaariyey dhaarta dastuuriga ah, waxaana madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Mar labaadka qodobka 198 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlayaa waa qodobka sheegaya dhaarta dastuuriga ah, waana qodobka lagu dhaariyo qof kastoo dhaartaasi ay ku waajibtay ama mas-uul kasta oo xil cusub loo soo magacaabay oo dhaarta dastuuriga ay ku waajibtay. Markaas siiqada laysu dhaarinayana qodobkaasaa yeedhinaya. Marka haddii la yidhaahdo qodob siiqadaas ay ka daba akhriyeysaan, qof walba kitaabka gacanta saar. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo taacad diinta Islaamka, dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Billaahi tawfiq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaarta kadib waxa uu dardaaran muhiim ah u jeediyey xubnaha guddiga xuquuqul insaanka heer qaran, isaga oo ku adkeeyey in ay dadka iyo dowladdaba dhex u ahaadaan una hoggaansanaadaan dhaarta kitaabka eebbe ee lagu dhaariyey. Waxa uuna yidhi, insha allah dhaartaasina wada dhaqmi doonaa dhammaanteen inteenaba la wada dhaariyey. Ugu dambeyntiina wasiirka horumarinta biyaha mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore iyo xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka mudane Sacad Cabdi Cabdillaahi Riiraash ayaa iyaguna maanta la mariyey dhaarta dastuuriga ah ee ku waajibtay. Cabdiqaadir Habane, Star TV, Hargeysa.